من وناكسن دا وضيال سو دواد حلي كستو ايدين تهي مركن وحان ايدين هي نام موقال عصب او كدوان موقالا دي هوري بقرد دا استيلك ايا هيكل او ارين لياب لكسو نحب حضي محاي تهي ارين تكسو نحق رحدي لما نها قرني قهر جيسا محاي ستهي ورك اللوريجين ايا براها بلشادا انتاس ايا انكبادان ايان ايدين سو قدبن دونا صاحب يال balse marka hore waxaan idin ku codsanaynaa in muqaalkan aad follow dhahdan siina share gareysaan idin kooleeg dhahaya si muqaalku u gaaro saaxiibo badan hadii aan nagala socoto dhinaca YouTube-na waxaan kugu xushmeeynaa in janaalka subscribe aad dhahato oo gambaleel ka afurato si ay kugu soo dhacaan si la mid ah muqaalada aan halkan ku baahino waa hagaag boqoradda isteelka oo ah gabadha ugu shidan braha bulshada gaar ahaan aaladda TikTok oo dhaxda heekal oo ka soo jeeda Soomaaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ahaa kubo isku faraxsan daawadayaal hase yeeshee war dad lagama waayo war weyn ayaa laga soo dhex qirxiyay labadan shakhsi boqoradda isteelka muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ka dantay barteeda Facebook iyo sidoo kale waxa ay ka gaabisay barteeda TikTok dadka Soomaalida gaar ahaan kuba labada dhinac taageero waxa ay xaqiijiyeen warar u badan kuba kootro container amba kuba been abuura daawadayaal inkastoo labadooda aysan soo hadlin haddana waxa la isweydiiyay halkii ay qabteen labadooduba dadka falanqeeya baraha bulshada waxa ay sheegayaan in ay qabteen halkii lagu waayay shaadi sharaf iyo sidoo kale Cabdi Fitaax Yare kubaas oo si la mid ah hawada lagu waayay dad badan ayaa rumaysan in ciwaanadooda la baadhay gabadha lagu magacaabo boqoradda isteelkii sidoo kale heekal labada shakhsi oo arooskooda uu noqday kii ugu saameynta badnaa caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho laguna soo dhaweeyay Hargeysa ayaa waxa la leeyahay markan waxaa laga soo dhex qirxiyay wax aan macquul ahayn waxaa sidoo kale la sheegayaa in arintaas hadii ay gaadho baraha bulshada tii ugu xumeedo ay dhici karto waa la yaabe maxaa laga soo dhex qirxiyay maxaysa taa waxa la sheegayo maxaysa ka jira boqoradda isteelka iyo heekal ilaa ii hadda daawada waxay yihiin kubo isku faraxsan marka loo eego wararka lagu soo baahiyay baraha bulshada ee loogu been abuuranayo lamaanaha qarniga iyo lamaanaha cishqiga boqoradda isteelka iyo sidoo kale heekal labadan shakhsi oo noqday kubo ugu saameynta badan baraha bulshada arooskoodana oo gilgilaa caasimadda ayaa markan waxa la leeyahay wax aan caadi ahayn ayaa la filayaa markaasi in laga soo baahiyo hase yeeshee dadka falanqeeya baraha bulshada waxa ay sheegeen dhammaan warkaas inuu yahay mid been abuura haddaba daawade ma ku faraxsanta boqoradda isteelka iyo sidoo kale heekal noloshooda sida annagoo kala waad ku maasantiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo sheer gareeya.